loo xasuusinin wax la soo maray waayo waa laga soo kabsaday yaan la isugu cagajublayn wallaahi billaahi tallaahi qof wanaag qaatay oo keligii iska faa'iida ma jiro qof walba gurigiisii ku taabatay markii la kala qaxay xamaran ku kala qaxnay hawiya gobollada kale aaday intii xamar ku soo hartaa sii kala qaxday laba kulo isbaaraxa la kala dhigtay xamar dhibdaba looma rabee dadka deegaanka aan ku dhashay nabadda adinkeedi ku xorantee nabadda aan ka shaqaysanno doorashada iyo siyaasadda qof walba yaada soomaaliya xor u yahay si siyaasad ah oo soomaalinimo ah wax loo raadsado siyaasad dhexdeeda lagu dagaalamo laakiin dadkan xabad laga diiyo dalkan iyo dadkan xabad uma baahna waxaan leeyahay nabadda aan taageerno waxaan u mahadcelinaa odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo haween weynaha meesha hawiye oo soo abaabulay shirkan waxaan leeyahay jasaakallah ilaahay ajra ka siiyo waxaan rabnaa nabadgelyada aan la garab taagannahay waa idinla shaqaynaynaa adinkana nala shaqeeya walaalaheenna waxaan leenahay nabadgelyada aan ka wada shaqayno annaga qof aan gooni u faquuqayna male nabadda dadkaan deeqdee nabadda aan ka wada shaqayno doorashada iyo nidaamka iyo dowladnimadana aan taageerno qofkii soo baxo tartankaas iyo siyaasada ku guulaystane waa nala shaqaynaa nidaamka aan wada fursannahay waa ogolnahay laakiin waxaa faa'iidada iyo wanaag oo ku jiraa nabadda iimaanka iyo amniga amnigaa la soo hormariyay nabadgelyadaa horayso marka nabadgelyada aan ka shaqayno nabadda dadka deeqdo dadkaan nabaday u baahan yihiin hooyada soomaaliyeed oo maanta meeshaan ka qaxdaa meel u qaxda male shalay meel loo qaxa lahaysta maanta magaalada gees loogama bixi karo dhaqaalahan iyo daarahan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo isbitaaladan la haysto bannaanka laguma helaayo dadkan ayaan la barakicinin nabadgelyada aad maanta ku baaqdeenna waa idinka mahadcelinaynaa ilaahay adinka ajirsiyaan leenahay inta soo abaabushay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu